macadka Kabe Online oo ah macad ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon dheeraada u leh waxa ay ku barayaan, waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku baran doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kasta oo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macallinka ayaa si joogto ah u wada hadli doona, iyadoo laga saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su'aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaar ah waxaa diiradda si gaar ah loo saarayaa fasallada Form 1, Form 2, Form 3 ilaa iyo Form 4 si loo helo arday diinta, dalka iyo dadkaba wax u tara. Haddaba wixii intaasi dheeraad ah, la xiriir telefoon lambar 0645244 36 oo aad si WhatsApp ahaan ula xiriiri karto, ama 7320655. Haddaba kulankeena waa Kaba Online iyo koorsooyin kaba aqoonteena.